guud ahaan ummada muslimiinta meel kasto ee caalamka ku sugan yihiin waxaa maanta loo dareereey munaasabada ciid ul adxada iyadoo dadweynuhu ay isugu hambalyeeyaan maalintaas ciida hadaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa gaar ahaan dhalinyarada iyo caruurta ayaa waxay hambalyo u direen waalidintooda eheladooda iyo asxaabtooda anagoo mikrofoonka kula dhex qaadnay magaalada Hargeysa caruurta iyo dhalinyarada oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay yahdeen sidaa waxaan salaamayaa dadka muslimiinta marka labada salaamay hooyada macaan iyo aabaha macaan iyo walaalahay walaalaha habayartay hilal in aftigay dhammaan ummada muslimiinta walaalahay ayeeyday iyo aabahay iyo hooyaday macaan iyo walaalahay xudeyfi xabsa cabdicasiis iyo habaryahay oo la jooga iyo abtiyaasha iyo adduunka salaama iyo awoogii sacuudiga jooga iyo abtigay sacuudiga jooga waxaan salaamay nasiin iyo aabahay cabdiraxmaan nasiin macaan cabdi anaa ka salaamaya adeerkay iyo ayiday iyo walaalahay iyo nacimiyo nimco iyo macalimiintaydii iyo dadkii waxay baray iyo hooyaday iyo dadkii oo dhan hooyadii aabbahay iyo walaalahay iyo abtiyaasha iyo ayiday iyo awoogii iyo abtiyaasha marki intaasa salaamasa cabdiwahaab iyo cabdiwahaab iyo salaamasa iyo salaamasa hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyo arriyaro iyo ayeeyo ayeeyo xashka joogta iyo awoogii iyo xashka jooga iyo abtiga iyo xashka jooga firi anigaan abdi cabdiraxmaan oo halkan yaad ka salaamasa munaasabada ciid ul adxa awgeed ayeeyo xashka joogta ilaahay abakar abarkay iyo hooyadii aabbahay iyo idiyaashii macallimiintii xamse jaamac xuseen star tv